madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdu hoggaaminayo oo qorshaha socdaalkoodu ahaa ka qaybgalka caleema saarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa gaaray magaalada Nairobi halkaas oo madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu soo dhaweeyay hammaamuus uu heerkeedu aad u hooseeyo. Xasan Sheekh soo dhaweyntiisa kama aanay qayb gelin madax heerkoodu sarreeyo oo ka socda madaxtooyada Kenya, hase ahaatee waxaa qaabilay oo xubnaha soo dhaweeyay hoggaaminayay xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah golaha baarlamaanka Kenya. Inta la xasuusto, madaxda Soomaalida markay tagayaan Kenya waxaa soo dhaweyn jiray mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkaasi, waxaase tallaabadani dad badan ay ku tilmaameen soo dhaweyntii ugu liidatay ee loo sameeyo madaxweyne Soomaaliyeed oo gaara Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qayb ka yahay hoggaamiyaasha dalalka gobolka iyo caalamka ee ka qaybgalaya caleema saarka madaxweynaha dooran ee dalka Kenya William Ruto, waxaana la filayaa in caleema saarka kadib ay kulmaan madaxweyne William oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal oo aan wanaagsanayn 5 sano ee la soo dhaafay ee uu dalka maamulayay madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la xasuustaa in xilligiisii ay cadaadiskii ugu xoogganaa la kulmeen madaxda dalka Kenya, kuwaas oo laga hor istaagay dhaqaale badan oo ay ka heli jireen ka ganacsiga qaadka loo soo dhoofiyo Soomaaliya. Arrintaas oo wax dan ah aanay ugu jirin Soomaaliya, taas oo keentay madaxweyne Farmaajo uu shuruud ka dhigay in Kenya si loogu fasaxo qaadka iyana ay iibsadaan kalluunka dalka, sidoo kalena ay fududeeyaan arrimaha socdaalka oo dadka Soomaaliyeed ilaa maanta ay culays kala kulmaan iyadoo weliba Kenya loo fasaxay qaadkii ay keeni jirta Soomaaliya. Xubno ka mid ah wafdiga madaxweyne Xasan ayaa xulashada wararka u sheegay in madaxweynaha inta uu joogo Nairobi qorshuhu uu yahay inuu kulan gaar ah la qaato ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka mid ah madaxda ka socota Afrika ee ka qaybgalaya caleema saarka madaxweynaha Kenya. Kulankan ayaa la sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay diyaarintiisa laga waday magaalada Nairobi, arrintaas oo ay hoggaaminayeen isla markaana ay ka howlgaleen diblomaasiyiin ka kala socota safaaradaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee ay ku yaalla dalkaasi Kenya. Waxay u badan tahay in labada hoggaamiye ay si gaar ah u falanqayn doonaan sida loo hagaajin karo cilaaqaadka labada dal oo aan wanaagsanayn wixii ka dambeeyay markii Xasan Sheekh uu ku guuleystay doorashada Soomaaliya 22-kii bishii May ee sanadkan. Xasan Sheekh oo caleema saarkiisii kadib safar ku tagay Masar oo ay sayaan xilligan Itoobiya, safarkaas ayaana la sheegay in Itoobiya aanay ku farxin.